iyadoo maalinta berriya ay ku beegan tahay maalintii loo qoondeeyey codaynta doorashada madaxtinimada Soomaaliland ayaa waxaa maanta guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceyr Gaabo kaanba bixiyeen wajigii labaad ee shaqaalihii iyo gaadiidkii ka hawlgeli lahaa doorashadaasi waxana ugu horeynba faahfaahinka bixiyay kala dirkii shaqaalaha komishanka doorashooyinkaasi komishanaan Cabdi Fataax Ibraahin Xasan maantana wajigiisii labaad iyo goobihii dhowaa ayaynu dirnay oo aan babaxayay dhammaan gobolka Sanaag degmooyinkiisa doorashooyinkiisa Garadag Ceelaf Weyn Baran iyo Ceeri Gaabo ilaa hadda si aada u qurux badan bay noogu socotaa oon odhan karayo dhammaan wixii goobaha dibadda ah oo dhammi way aan babaxeen waynu rajaynayno in caawa dhammaantood ay ku hoydaan goobahoodii berrina si habsami ah ay uga bilaabmaan hawshii ay ka qabanayeen dhammi waxay runtii ay tilmaamaysaa maanta oo kale inaynu shacabka farayno in ay dhowraan amniga iyo kala dambeynta goobta qofka meesha imanayaana inuu hubiyo in uu sito kaarkiisii waxaanu sidoo kale faraynaa inaanay goobta geli karin cid aan loo igmanayn ama aan loo ogolayn shaqaalaha tagina waxaanu kula sii dardaarmaynaa kula sii talinaynaa dardaarankii horegu iyo casharadii ay komishan ahaanaanu sii dhignay in wixii hanjabaada wixii tahdiida si aan yeelin si kalsooni leh oo hufan oo aan madmadow ku jirin ay u shaqeeyaan gobolka oo dhan degmooyinka dhammaantood way wada baxeen waxaan wada diray maxay tahay goobihii ay howlwadeenadu shaqada ka wadi lahaayeen ay ku sugnaan doonaan maxay tahay ilaa iyo markhibka sidaanu ku rajo weynahay ay gaadhi doonaan waxaanu maxay tahay u duceynaa in ay ilaahay nabadqab ku gaarsiiyo shaqadoodana ay ku qabsadaan si nabadgelyo ku jirto Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceyr Gaabo.